madaxweynaha jamhuuriyadda somaalilan mudane muuse biixi cabdi waxa uu wareegtay madaxweyne ku sameeyey xilka qaadis isku bedeliyo magacaabis qaar ka mida mas-uuliyiinta xukuumadda somalilan waxaanay wareegtadani u dhignayd sidan ujeeddo xilka qaadis cabdirasaaq maxamed siciid gees wakiilkii jamhuuriyadda somalilan ee dalka tarki og ayaa lagu siiyey wareegtadan wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee jamhuuriyadda somalilan maxamed cali axmed gudoomiye ku-xigeenkii gobolka daadmarheedh waxaana la ogeysiiyey wasiirka arrimaha gudaha ee jamhuuriyadda somalilan madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biix cabdi ayaa wareegtadan ku yidhi sida aad la socotaan xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan kartaa sidaa daraaddeed waxaaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii aad horeu hayseen ee ahaa wakiilka jamhuuriyadda somalilan ee dalka tarki iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka daadmarheedh geesta kale madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan ayaa wareegtadan ku magacaabay mas-uuliyiin madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan markuu arkay dastuurka jamhuuriyadda somalilan qodobkiisa sagaashanaad madaxweynuhu markuu arkay aqoontooda kartidooda iyo waayaarignimadooda madaxweynuhu markuu ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan markuu madaxweynuhu sameeyey la tashi madaxweynaha somalilan mudane muuse biix cabdi waxa uu go-aamiyey in maxamed axmed maxamuud cawad wakiilkii hore ee somalilan ee ethoobiya laga bilaabo taarikhda maanta uu haado wakiilka jamhuuriyadda somalilan ee dalka tarki in cumar cali cabdilaahi badi laga bilaabo taarikhda maanta uu haado wakiilka jamhuuriyadda somalilan ee dalka ethoobiya waxaana wareegtadan ku seexan madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biix cabdi